Bilihii ugu dambeeyay, magaalada Burco waxaa lagu arkay xanuunka kuduudiyaha oo qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolkaasi ay si weyn uga cabanayaan. Iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay hore u sheegtay in cudurkaasi jiro, balse ma soo bandhigin baadhitaano rasmi oo la xidhiidha cudurkaasi. Haddaba, Dr. Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa cudurkan kuduudiya wax ka weydiinay, isagoona tilmaamay in bukaano kala duwan oo ka cabanaya cudurkaasi ay soo gaadheen goobaha kala duwan oo ka howlgalo. Runtii xanuunkaasi waa xanuun jira oo inta badan magaciisa waxaa la yidhaahdaa chikungunya virus baa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid ah xanuunada viruseska adduunka ka jira oo ka dhaca dalal badan oo geeska Afrika ka mid ah. Way ka mid tahay Kenya ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay, oo Suudaan ka mid tahay, oo Tanzania ka mid tahay, Bangladesh ka mid tahay, Yemen ka mid tahay, Sacuudi ka mid yahay. Waxaad arkaysaan oo dhan waa viruseskaasi adduunka ka jira buu ka mid yahay. Inta badanna waxa qaada oo keenta waxa weeye waa kaneecada. Kaneecada fayraska qaada u kala gudbisa dadka bulshooyinka u kala gudbisa. Waxaad dareemi karaysaa meelaha inta badan uu ku nool yahay ama wax fayraskaasi laga helo waa meelaha biyaha inta badan, webiyada iskale ama biyaha fariisinka badan ee ka da-aan. Sideedaba Soomaaliland muddooyinka u dambeeyay roobab waaweyn oo ka da-ayay baa jira. Kaneecadana chance waxay weeshe marka inay biyahana ku dunoolaato dhasha dhigato. Dad badan oo dalka soo galay baa jiro oo iyaguna ama Yemen ka yimaadaan ama Bangladesh ka yimaadaan ama Kenya ka yimaadaan ama dalalka kale jaarkan nahay ka yimaadaan oo iyaguna hosti u ah xanuunka inuu jirkooda kusii jiro. Marka Hargeysa lafteeda cases badan way yaalaan. Waxaa kaloo intaas soo dhara calaamadihiisa ka mid a qofku inuu xumada xoogga marka ku dhacdo inuu garar badan yeesho oo bleeding sanka anaasa bleeding waxaa dhacdo. Kaysaska ugu waaweyn iyo xumada ahaasee dhacaan Hargeysana waa yaalaayo de gobolo caafimaadba waa laga helayaa dad xumada iyo fiifarka iyo maxaa ku dhacdayay aan kici karaynba kaysaska qaar way jirtaa. Runtii wayna jirtaa iyo Hargeysana wuu yaalaa, Boonamana wuu joogaa. Khataraha ugu waaweyn wuxuu ku yahay dadka ciyaalka yaryar ee aadka u yaryar iyo dadka waaweynba, weliba dadka dee wadna xanuunka qabaa, beer xanuunka qabaa, macaan kale, dhiikar kale, dadkaasoo dhan khatir buu ku yahay xanuunkaasi. Calaamadihiisa ugu waaweyn marka laga hadlayo waxaa ka mid a inuu qofkaasi xumad xooga yeesho ama safeer fiifar wax la yidhaahdo. Xumada xoogga ee uu yeelanayo waxa uu xigaya in qofka jirkiisii ay ka baxaan dhidid fara badan oo macdanta jirka ka midi, waxaa ku dhacaya in electrolytiska macdanta jirku ay imbalans noqoto. Xumadaasi waxay keenaysaa aakhirka inuu qofkaasi isaguna uu develop garay waxa ladhaahdo jombin ama laabatooyinku xanuunaan, muruqyada xanuunaya, jirkiisa filanbaa kasoo bixi doona yaroo shaacaca kasoo yaacaya xaglaha iyo joniska meelaha xanuunaya ee maxaa ku dhahdaya laabatooyinkuna waxay keenayaan barar. Bararkaasina wuxuu noqonayaa qofkii inaanu kici karin, marka khatare badan buu leeyahay. Viruseskuna sidoodaba waxaa jira xanuuno badan oo ku lamaan oo markuu virus meel ku dhaco in xanuuno badan ka dilaacaan caruurtoo kale. Waa khataraha ugu waaweyn bay ku jiraan oo waxay gaarsiin karaysaa inay caruurtu noqdaan paralysis, inay naafo noqdaan, in xanuuno kale oo viral infectioneski oo meningitis ay noqoto, haday kale haday encephalitis noqoto, xanuuno fara badan ay u raacaan. Cudurkan ma mid ka dhashay Soomaaliland gudaheeda oo kasoo bilaabmay magaalada Burco, mise waa mid meelo kale inooga yimid? Soomaaliland deegaankeeda iyo infarmatiskeedu xanuunada noocan kale ehel uma ahayn. Wuxuunbay halkaa ka muuqanaysaoo ila tahayna laba xaaladooda isu heshiday. Waxa weeyaan roobabka da-aya biyaha fadhiisanaya iyo dadka faraha badan leh ee dalka soo gelaya ee wadamadoodii u caanka ka ahaa iyagoo runtii xanuunka qaba oo hoostuka jirkooda kusii jiro markay dalka yimaadaan bay keenaysa kanacadana qaado oo ay dadkeeni kala gaarsiiso. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.